xirashada kaba ciribta dheer waa hab dhaqan soo jireen ah ee haweenka dunida. Khubarada cilmi nafsiga waxa ay sheegeen in xirashada kaba ciribta dhaadheer ay ka mid tahay waxyaalaha kordhiya kalsoonida dumarka, balse xirashadoodu ma ammaanba. Waxyeelada ugu weyn ee kabaha dhaadheeri waa inay dhaawacaan cidhibta. Waxaad cadaadi saaraysaa raysmagaadhada cagta, taasi oo keenaysa culays xaddaafa mar kasta oo ay cidhibtu sare u kacdo. Cadaadiska badan ee aad saaraysa cagaha hore waxaa ka dhalan kara dhibaato ay u keenayso seedaha yaryar. Waxaan u malaynayaa waxaynu ka hadlaynaa sida ay u badan tahay waxa loo yaqaano raysmagaadhada, oo ka mid ah xaaladaha ugu caansan oo aynu ku daweyno xarumaha yaga. Sannado badan oo aan ku jiray hawshan ayaan u kuurgalay arrintan, waayo waxay noqotay xanuun faafa dadka oo dhan. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa sheegaya in kabaha dhaadheer ay sababaan murqacasho iyo dhaawacyo, sidoo kale waxa ay lumiyaan dheelitirka miisaanka jidhka. Mid ka mid ah daraasadda ayaa lagu sheegay in xirashada ciribta dherarkeedu yahay 5 centimeter ay sababto 23% cadaadiska jilibka gudaha ah, dhabarka iyo miskaha waxay keenaan cadaadis iyo barar ku yimaada muruqyada dhabarka. Marka ay ciribtu sarreyso, culayska iyo cadaadiska ayaa ku kordha jilbaha, dhabarkuna gadaal buu u janjeersamaa, sida ay sheegayso Dr. Sojaki Sutera oo ku takhasustay qaliinka caruurta ee magaalada New York. Daraasad uu sameeyey Marco Narishi oo ka tirsan jaamacadda Manchester ayaa lagu sheegay in xirashada kabaha dhaadheer ay wax ka beddelaan murqaha kubka. Sidoo kale, dhakhtaradda Yolande Regland oo ku takhasustay jimicsiga ayaa u sheegtay website Insider in caabuqyada ka dhasha kabaha ay noqon karaan kuwa aad u xanuun badan. Warbixin lagu daabacay Health Digest ayaa lagu sheegay in dumarka marka ay joojiyaan xirashada kabaha cidhbaha dhaadheer ay u laafiyoon karaan si ammaan ah. Sidoo kale, waxa ay ka reysanayaan xanuunka cidhibta iyo suulbararka, sidoo kale dhaawaca soo gaadha jilbaha.